هلو هلو، أصحبت فيسبوك محلها يا محلها يا يا ما انت انا قبو يربى نوتشره حلا ياد برني سلاميا صعبت إذا عقالي قاع I don't know إلا مقلي إن كله أنا ما أنت روب بنود أي روب يا كاليفورنيا ما أنت قبوة بكتشرة هدي لي مقليو فضلا حقيقي سوقرتان حقيقي سوقرتان يا ها صبت إن كتشري إن كل حد إن كتشري إن كل حد تسوقي بركة وحقيقي سوقرتان هداي أركي هداي مقليسان هاي سوقرة وبحي سودو سودو صاحب ما انت عارفين يربا ربا انا كهاد لو رنتي مانا ربا انا كوزي دي رادو ماشن ماركا لكن عارفين يرو سعطا او ادو حنبان ربا او ادو خرب رنتي انا كهاد لو قفل بنا رنتي احل سعران ايتها انو كهاد لو انو كدام قدو دباتة داد كيسا ويان ماركا marka saasaan rabaa maanta usoo galay oo rabaa inaan bal xoogaa ka wada hadalno oon iska wacyigelinno waxaan danno ahaynaa aynu ka tanaasulno marka marka waan soo dhaweynayaa dhammaan asxaabtaay qofkan idinla hadlaysa waa ubaxa iigan dhammaantiin waad garanaysaan intiina badan runtii intaana garanaynin hadda barshan wanaagsan soo dhawaada aniga kulli maanta runtii qorshahayga ma aha inaan dadka soo qabto sababta waqti dheer bay igu qaadanaysaa hadaan dad isku dayo inaan dadka soo qabto oo ay hadlaan waqti dheer bay igu qaadanaysaa anigana ma rabo inaan waqti dheer meeshan ku jiro marka waxaa rabaa wax yar oo idiyahayga ah inaan idin sheego idinkuna kulli qof walba idiyihiisu leeyahay waana kulli dee kulli sidaan u arko waa consern inagoo dhan ina wada saaran walbahaar inagoo dhan ina wada saaran marka arrintan soo korartay darteed baanan rabaa inaan maanta wax yar arrintaa yar ka hadlo marka walaalahayga soomaalida ah dhammaantiin soo dhawaada soo dhawaada aad baan runtii idin jeclahay dhibaatada soomaaliduna for some reason aniga kolay meel xunba iga taabataa wallaahi muddo badanna waan u hadlayay soomaali marka dhibaatadeedu waxaad moodaa aniga si gaar inay ii taabato dad badan saa u taabatan ugu jiraa runtii oo aada u damqayso laakiin aan jeclayn inay public ka hadlaan oo laakiin dhibaatadu ay aada u xanuujinayso walaalayaalow taasaan rabaa maanta inaan ka hadlo marka dhammaantiin soo dhawaada aad baan idin soo dhaweynayaa asxaabtahay walaalayaalow mar labaad qofkan idinla hadlaysa waa ubaxa iigan waxay idin leedahay walaalayaal soo dhawaada dadkayga asxaabtayda aada baa idin jeclahay aada baan idiin soo dhaweynayaa waxaa jirta walaalayaaloo arrin soo korortay oo aada saadu ah oo aada u kharriban inay puntland iyo somalilan xoogaa hirif kala dhex taalo ururtina meesha ay ka socoto aanan rabinna runtii dhibaato maanta soomaaliyeed inay bilaabato wallaahi soomaaliya haddii aqli la leeyahay diyaar uma nihin waan haysanaa enaf agoon inagu filan waa haysanaa dhibaato inagu filan waa haysanaa innagoo by now maanta gaari lahayn
ilaa inaan noqono 100 milyan ayaanu maanta waxaan iska soo reebnay waxaan 10 milyan dhanayn. Very shame. Marka waxaan rabaa bal dadka inaan u sheego kulli de way wada ogyihiin waxaan ugu maanta aan waxaanan aadan aydaan ogeyn anigu ma ogi. Dadka in yarun baa laga yaabaa waxa socda inaynan aad ula socon, laakiin most of the people runtii way ogyihiin maanta waxa socda. Marka waxa weeyaan horta sideenaba sinis dagaaladii 91-ka dagaaladii inagu bilowday waan muddi socdeen Soomaaliya haddaynu aqli leenahay oynu damiir leenahay meel walba waa isla gaarnay. To the bottom baa isla soo taabanay qabiil by qabiil nooc walba. Marka maanta inaynu haddana kow isku soo celino oyna tii casharba inoo noqonin they were very shame. Wallaahi waa wax aada looga qaraxmo aada looga xumaado sababtoo ah waxa weeyaan maanta waxay ahayd maalintaynu fiirin lahayn oran lahayn war dadkii waa dhammaynay aqoon-yahankii baanu dhammaynay dadkii wax aqliga lahaa baynu dhammaynay dadkii kartida lahaa iyo dadkii waxgaradka ahaa iyo dadkii nooc alshan you name it nooc walba oo dadka bulshada ah wax u qaban lahaa ama fikiri lahaa indhaha la tiray. Marka waxa weeyaan sidii baan weliba inagu ku taaganahay inagu Soomaali haddaan nahay we are very strong people wallaahi dad aad u strong aan nahay dad aad u awood badan baan nahay laakiin yahay dhibaato waxaan ku dhignay walaalayaal inaga is aragna inaga unbaa dhibaato isku noqonay that's the problem. Marka waxaa fiican dadku inay ogaadaan inaynu inagu cadow isku ahayn war Soomaali meel kasta haddaad aado dhina meel walba ka bilow afarta koone bayna jiho Soomaali waa Soomaali uun Soomaali dhibaatadeedu qof ayna damqayn qof kastoo Soomaaliya way damqaysaa qofka kale Soomaalida dhibaatadiisu maxaa inagu isku dilaynaa maxaa inaga isku keensaare taasi waa taa. Marka hadda dagaaladan cusub ee hadda ka bilaabanaya Puntland iyo Soomaaliland walaalayaal Soomaaliye waa inaan kaco dadka dhibaatada gaarayso iyo dadka dhibaatadaas runtii ay dhibka u geysanaysana ogaada inaysan ahayn ma dadka madaxda ah iyo dadka abaabulaya maaha maataa ku dhammaanaysa masaakiin baa ku dhammaanaysa caruurtii baa ku dhammaanaysa odayaashii iyo islaamihii waaweynaa oon waxba galabsanin oon waxa socdaba aan war ka haynin ayaa ku dhammaanaya you know that's way waxa ay baadar garaynaysa the most. Marka inaynu wiilal yarar oo dhalinyaro ah isku dirno oo aan dhahno adaa hebel kasoo jeediya adaa hebel laan kasoo jeeday ordo xabada isku qaata dee macquul maaha. Problemkan u weyna sidaan u arko wuxuu ka taagan yahay sool iyo sanaag iyo cayn waayaalo dad baa u dhashay anigu kolay dadka u dhasheena waxaan oran lahaa warde waad isogtihiine laba meelood kuma wada jiraysaane weligiina sin la-aantan ma joogaysaane walaayaalo Soomaaliya qof walba dantaada ka tasho qof walba dantiisa waa inuu ka tashadaa waa inuu ogaadaa waxa danta u ah war inagoo gebigeennaba 12 milyan 15 milyan camal ah oo Soomaali isa soo reebnay inagoo 10 milyan iyo 6 milyan maanta gaari lahayn iska soo reebnay saan isku dilaynay 10 milyan ya oo intan oo cadow ah iyo intan oo dhibaato ah ina kor saaran tahay baa haddana miyaa inagii rabnaa inaan xabad isku qaadano wallaahi that's very shame. Waxaan ilaahay ka baryaa ilaahay inuu kala qaboojiyo ilaahay inuu xaq tuso ilaahay inuu dadkan dhibaataysan ee caruurta iyo dumarka ah iyo ragga waaweyn awoodda haysanin waxay ku qaxaanaysan inay naxariis ilaahay dadka u geliyo ayaa horta ilaahay uga baryaya oo ay ka fikiraan oo isdhahaan wallaahi dadkan masaakiinta dhimanaya dartood for the sake of those people dagaalkan ha layska joojiyo taabal ilaahay ha garansiiyo hadda waad aragtaan Soomaaliya xamar waxa ka taagan way degi la'dahay ilaahay ha dejiyo ma doonayo maanta uma imaan meeshan maanta madax inaan wax ka sheego inaan anigu farmaajiya khayre iyo cid inaan ka hadlo oo madax ah doona ma doonayo Puntland shaqo fiican bay sameeyeen wax fiican bay sameeyeen inay madaxweynaha soo dhaweeyaan nomaar wixii uu sameeyey the end of the day waan in Soomaaliyeed laakiin khalad buu ku dhaqay oo khaladkii isaguna dee ilaahay baaba dar alla uga gooyo ubaka ilaa maalintii dad badanna galaaftay asagiina dhibaato ku noqotay farmaajo oo qalbi dhagax dibidiisii wata waddanku kasoo kaban la'ya taas weeyaan dhibaatooyinka aynu geysanaynana waxyaalaha ku jiray ka mid tahay
حويان مركز قف ولالك يا دم بي كجشو الدم بي وين ولي بقى كجشو سيدك قلب دجح لوجا جلايو كله وودن ككعجة بحق بدن ينو ويكوسون قنيسة قف كواين سيدا أفكيرة ما أنت عدل أنا بدي بعتو بين آدم وجيسو وندد بين آدم الصار دبا دبعتو أنا يقمد عيسى لك عروتي دي جورجي كود عيسى marka qof walba waa inuu ogaadaa dhibaatooyinka iska ilaaliya dhibaatooyinka adiga kugu ma dhacaysay walaalo gurigaaga ha u soo hooyinin hadda marka dhibaatooyinka uu geystay Soomaali buu ku galaaftay dad waad aragteen soobe dagaal wixii ka dhacay qari sorry please I saw it and not that case saw aya and marka halkaas iga go'ay telefoon aan la soo galgalay marka wax walba na dhibaatooyinka Soomaalidu haysano dhibaato kasto inuu dhacdo lesson kama qaadanaynaa wa ilaa weynaa ka samid ka weyn si raadinayna warshada dagaalka soo been ugu dhacay Soomaalida iyo caruurteena dadkeena waa weynaa ku dhinteen it is a matter of qabiilka ahaayeen Soomaaliyo dhan ku dhimatay walaalayaal mid kale idin sheegaya maanta asaf hadda aan hadlayno dadkeena waxa dhameynaya waa oromo Itoobiya waxa ka taagan waa halaag fiiriyo aan fikir soo geliyay Facebook-geyga qofkii arkaa oo qaraacmaya Soomaalidi orma dhexdeganayd ee halka joogtay inta guriyahooda loogu tagaa laba xataa xabad kuma dilin way wada qowraceen qowrac ilaahay baan ku dhaartay ninkaasi haduu hadda dhageysataan walkaygu saaran yahay ka sheekeynaya dawladda federaalka looga turjumaya dadka sida loo galay ma seexanaysid marka Itoobiya u yar ayaa dhibaatooyinka inta leeg inagu haysa oo dadkeena sida u gumaadaysa oo Soomaalinimo u dilaysa inta guriyahooda loogu tagay dadkii oo waxba sameeynin oo waxba galabsanin just because of Somali bay yihiin yaa ayaa loogu tagay markaas naagay oo please wicida iga daayay walaalayaal waa idin barayay wicida badan iga daayay and dadkii dagabahi uurka lahaana lagu inta la qowraco lagu istaaga ilmihi oo saas uga soo baxay ilaa makaankeeda banaanka yimid oo silaca ku dhinteen caruurti xataa ma cafinin caruurti I don't know dad waxaan maleynayaa in purpose is soo wacaya fadlan qofka dambe halkan soo waca oo blog gareynaya iga daayay wicida marka caruurtii yar yaray ee xataa saqiirka ahayd ogow lama cafinina maxaa lagu dilayaa waxa lagu dilayaa waa jinsiyadaadi waa soomaalinimo laguma dilayo waa qabiilkan iyo hebel buu yahay iyo qabiil hebel buu yahay cidina kuma dilayso just the fact uu kula wadaago jinsi iyo soomaalinimo iyo diin uu kula wadaagay dhaqan ayaa darta loo dilayaa marka waa inaan inagu fiirsanaa waxa dhibaatada banaanka inaga haysata ma aha inaga dhexdeen inaan is aragno oo dhexdeen aynu shaqo iska dhigano oo dhahanno yaa ka baawr weyn cid kale baawr weyn ma jirto qolo walba laan la baxday hubkeedii iyo ciidankeedii dadkeedii ba haysataa cid maanta wax ka qaadi karta aanasta gaad ma jirto marka waxaan leeyahay hal dagaalkani wax uu tarayo iyo wuxuu soo kordhinayaa male adduunka 2018 baynu ku jirnaa adduunyada hore u martay adduunyada waa markii wada fariisi iyo wada hadal wax lagu qaban lahaa waan ka gudubnay heerkii ahaa inaan xabad wax ku qabanno waynu aragno xabad wax ma tarayso inay wax sii baabi'iso mooyaane iyo wiilasheena yararka hadda soo koraya iyo caruurta soo koraysa generationka u baahan mustaqbalka intaynu baabi'inayno aynu u fikirno inaynu wada hadal wax ugu dhameyno labadii dowlad ee isfahmi waydaba maaha inay wax ku qabsadaan soo inay xoog isdhaha wax ku qabsada cidina xoog wax kaga maqaadi karto laakiin waxa wax la saga qaadi kara waa wada hadal iyo is afgarad iyo respect taasi meesha aad ka baxdana de ogow inta inagu isku mashquulsanahay waa laynagu mashquulsan yahay hadda jaamacadan dhiganayay professor buu ahaa uu noo dhigayay wallahi habeenkii u horeeyay class-ka uu bilowday wuxuu noogu bilaabay kaligii baa ku jiray qof xijaaban markuu soo galay buu wuxuu yiri haa ma fiican tiina hay do and everybody aad markaasuu yiri haa dum xageed ka timi markaas aan ku yiri Soomaaliyad baan ahay oo ma Soomaaliyad baa tahay oo soo muugid anagoo dhan baadeen Mareykan nahay nacdaan ahaa hadaanu Mareykan nahay buu yiri anaga meeshaan u soconno mustaqbal meesha aan u soconno mustaqbalka aan aadi doono inay Soomaaliya tahay Mareykan buu yiri I swear wuxuu yiri Mareykan horumarkii uu gaari lahaa iyo meeshii uu tiigsan lahaa uu tiigsaday uuna gaaray buu yiri everything electronics bay noqonaysaa dadkii shaqo la'aan baa ku dhacaysa meesha loo socdo uu yiri waa Soomaaliya iyo Africa oo as a whole marka waa inaga dhibaatadeena waxa weeye Ilaahay wuxuu ina siiyay ma aragno war Soomaaliya Ilaahay nimcu ina siiyay wallahi wax fiican baynu haysanaa dadka maanta inta Soomaalida soo hadhay iyo waxa wadanka ina yaala
اسمها ودنكين خيرات كهاي سنة إن جبضن مليون تايمز خيرات كنا إن جبضن ضد متشوجان إنتي بقولي بروح حرمنا إنان إنان أوبا كلا بحالة إنان سو كلا قاد قادنا ده إنه هبلا كرو قبصني هب وإنه قادن حد دي لسو كان كان هل مجال إنه قفلن قبل كده بس سامعلي حد دي سوقت ما عدو أما بدل أنها نقطة أما جبل أنها نقطة أما مقدشها نقطة أما سامعلي أنها نقطة هل مال بقى إنه وده هاي نسي إنه قادن مركا و إنه إنت على قبل كده إنه ومدد إير ساعة آه وعده وقي أدون كون إنه وده فير سنة يو إتوبي سيد أختهم بقى يدي بقى حد بربرتي وإلى هاي بكل الدادية لكن يدو وحي كنت شري ساعة سامعلي إنه تهكيل كل حد أيضو ماما موضة يسابة صومالي إني كما قانت هايبا ما رفاك توحقوا بها هايهون إني مدة وحير وأكشي نكسوا قادان أيجي با مركة إيكا دحشدان تي أيجي با إلهي إسكو دحياعيي وما أنت كدحياع دي مركة أيجي با نحدة وحباها إسلاهينين ويجي با وذلان إيو وذا قبيل وكالدات تي لكن أيجو قرشوهو دي أي وتين وحي إهد next 10 years صوماليا completely دوعي دون تبها أهاتي لان كو دون بها أهاتي إنه نقوله سو part of Ethiopia، إنه نقوله سو كل الكلحات. How shame is that؟ إنه أنا دولة Ethiopia أنا أرسا أم وحبة حسينين أيجو بس ده يا تروي نقدر تربدين ينو بقول شعر بنقصه نقول لا بلامان. لكن ده إنه هي أود إن سي Ethiopia ملها. ما إنه تعرقنا. مركا إنه شيء بين أتهاي إنه ولا لو توبيان ما أنت إنه تشدو ويرادو ودنا كان أنا أتلين دونا قبسن دونا عربتي ود أركتان لبعت هذا اللي جيسو يهلا جيسا ما ينسى نما كيسو مالي ده مدحت هابي كل إيد إب سنين مر بقى سدي تو مليون بهب لسية كنا أنت سال سية بليهين مركا ودنا كي نما كيسو مالي ده ها مدحت ده ها أيه جرجرتن كل شيء بدي نسو مالي ما أنت كيم يحكي كل جيسو ود أركتان إيكو بتشان السبع وهذا ما ولي ما أنت قدام بيسي ومدحوينه هو ذو كهله ولها وكده ذي يبقى أنا قد بدن سوامالي قريبت أنا قاعد إسكاله مركا ما كان يا أو يدنا هكذا كده قاعد خص عطه وبدي خيرات كده نعكربته إثيوبيان كي إنه حسابته ما يا عربتي إنه صص عطه مريكان كي يوروبيان كي أو روابا إني أفريقيا نجيبي جيده بقبس دان هدان إنجي شق إسكاله قلنا أو إنجي دب سكون نقول مين الشيء منو أحيان oo aynu inaga nafis ka dayno afarteen intaynu wada tashan lahayn oo la oran lahaa war qofkii go ayaa ha go war aniga maanta wada xiladan soo duubo Soomaaliland runtii Soomaalidu aad bay idaba galeen meelo badan way soo galiyeen laakiin dhibaatooyinka inaga ina haysatay waxa weeyaan hadaad maanta dad Soomaali ah aad la hadasho oo wax u sheegto tiro war waxaan aad sameeyaysan waa khald waxay ku arkayaan inaad heyd u qabto أد عيب وقبتد أما قبيلكو أتاجرين يصير وروحها سوى جاهل نمو الدنيا ذا وحشي جدا وحلا سوى قرتها هدارا ما أنت أنا وأنا وحبك هو شيء كرين وشعبك أدونك أنا وحبك هو شيء كرين شعبك هذا سوى مالد هذا مدحتهين أما ضد قبيلة بعاتهين وضد عد وحبك هو شيء كرين ده هو are you محال محاتهين مكا أنا وتاسع فهم وايبة ورقف بن آدم هدو وقديت كهدلو يجب تاجن هدو كهدلو إذا زمان إنه قبيل كنا عبيها بالهرت تاس مال هلو قرط for the record أنا قبيل ما كان صاح هذا القاضي بدلاً بك هاللي شو بدلاً بك هاللي مدحوينها سوماليا كهاللي خيرية فرماشو ولا ما هاللي قبيل كي هنا أنا I don't care قبيل كي هنا قبيل ولا ما هاللي لكن سومالي ما ولا هاللي هي مر بمشى واحد دبعت ذاك التاجن إنه شرط أنا وأنت بدنا دمر كانوا هاللارونتي دمر كأو حق ذره بدن لغو هي ودن كي ود أركتان قبل يرى أسكرتي وأسكر وده كف سنة يسأ مال والبي إسوام عليك تشوجان هل مجالك اللي معها ويدي عين حدنا at the same time إسوام علي وحي كل دقنت أو كل سنت هوا إسوام علي ده وقبل هذا قبلها إسوام علي ما أنت هدينا تشوج لهين believe me إسوام علي ما أنت مي تجناتين صوبت وأنت حد نما كان يكون رقاقيان ويكون صح سعدان وابي أنت دمر كي إسوام علي ده إنه نال نهاي marka walaalayaalo anoo ku sii dheeraan maayo waan ka baxaya waxaan kaliyo in kaga tagaya waa in dadkeenii loo kaco gabdhaha Soomaaliyeed you guys are very powerful walaalayaalo dadkeenii ha la wada wacyi geliyo ha loo wada sheego dhibaatooyinka meesha ka jirta de qof war wadamadii Soomaaliya mudaharaad dhaxta laga sameeyo meel walba hal dagaalka ha laga hortago sabab dagaal hadaan laga hortagin de ragun baa ku dhimanaya iyo dumar iyo caruur iyo baha iyo qof walba
marka dhibaatooyinka inta ugu badan waxay soo gaaraysaa caruurta dagaalka la gelinayo dumarka iyo caruurta iyo ragga waaweyn waxba haysanayn marka dhibaatooyinka ugu badan waynu haysanaa Soomaaliya adeen damir leenahay oo in aqal leenahay maanta bilaydkeen u buuxa adduunyada dhan bayna caan ka noqonay is very shame adduunyada dhan waxa caan kaga noqonay inaan nahay dadka ugu khayraadka badan adduunka inta ay ku jirto aynu ku jirno uguna nahay dadka ugu gaajada badan sababtoo ah qofna inama dhigin meesha innaga isdhignay hadda dawladda inagu soo duushay ma laha dawlad aan leenahay dawladdaas ay igu soo duushay oo dhibaato ii geysatay ma laha waa waxaynu inaga isku geysanay waa waxaynu ka kaban karnaa maanta Soomaali waa isbaratay dhinac walba iska baratay waa la iska qaanaa cidnacid kama adkaan karto cidna cidna waxba ma yeeli karto laakiin waxaa wax walba differencekeena ku samayn karnaa inaynu wada hadalno oo bal aynu qalinkii buugga baranno taa xoog inay saaraan nimankan madaxda ee soomaalida ah baa adduunyada horta ugu fiican waa jaahilnimo iyo dulinnimo in la yiraahdo dagaal baan wax ku qaadayaa waana waxa adduunka ugu xun marka walaalayaalow anugu waan idinka baxayaa aad baa idin salaamayaa aniga kulli maanta aad bay iigu murugo badan tahay wallaahi maanta inaan arko soomaali miirin baan ku jiray habeen hore ilaa soomaaliya ahaa xalay miirin kalaan ku jiray waxyaalaha waddankii ka socda is disturbing waxyaalaha meesha ka socda wallaahi waxyaalo aad u khariban waxyaalo aad u xun marka dee waxaan leeyahay waddankeena ilaahay haynoo dejiyo haynoo qaboojiyo soomaaliya qof walba xilba ku saaran qof walba dadkiisii ha la hadlo qof walba dagaalka ha dagaaladan ha laga hor yimaado wallaahi haddaan dagaaladan laga hor imanin wax wanaag iyo sharaf oo kasoo socotaa ma jirto raggan qof walba awood buu isticmaalayaa war awood inagoo dhan baaban awood haysaninba nowhere meeshay doonta waxa ahaato waa somaliland waa soomaaliya waa puntland waa jubbaland inagoo dhan aasa soomaaliya oo dhan baa wiik ah oo u baahan inaan iscaawino we need each other inaga dhan isku baahan inaan is-empower garayno inaynu isku kacno inaynu gacmaha isqabsano inaan cadowgeenna ogaano warbarta markuu horeysa cadowgeenna inaan ogaano waa muhiima ogaada haddaynan cadowgeennababa ogeyn wuxuu yahay taasina waa anada dhibaato kaloo ina haysataa oo af iska daaba dadkii badii dadkii badaha ku dhammaanayay magafe uu dadka jeelaha ku jarjarayay hadda afrika dhexdeedii baa dadkaagii lagu baabi'inayaa south africaad arkaysa sidii loogu baabi'inayay kenya naftirkeedu markay ku kacaan saa aragtay u gelayaan oo kugu sokaysaba innaga soomaali haddaan nahayna waxaynu nahay dadka keliya ee etoobiya wax ku leh kenya wax ku leh oo madax ka ah soomaaliya madax ka ah believe me haddaynu soomaaliya inagu gacanta isqabsanno east africa oo dhan waa ka talin karnaa just like that oo ilaahay awooddeena ina tuso waynu ka talin karnaa waxna waan ka qaban karnaa laakiin waxaan rajaynayaa ilaahay inuu taa ina garansiiyo awooddeena ilaahay inuu ina tuso kas awooddeena waxaad moodaa inaynaan arkaynin oo indhahaba aan ka xirannahay awoodda ilaahay ina siiyey iyo caqliga soomaalidu waxay ku fiican tahay only business inay sameeyaan they really good at it yeah meesha ay tagaanba soomaali businesska adduunkay ka qarxiyaan oo u kala kiciyaan oy kala wadaan laakiin innaga waxaa inagu yar nolosha wadaninimada innagu haddaynu soomaali nahay wadaniinin ma nihin marka waxaan rabaa walaalayaalo qof walba naag walba iyo nin walba oo guriya caruur leh gurigiisa ha ka bilaabo inay wadaninimada caruurtiisa u koriyo bal kuwan hadda aynu korsanayno innaga waaba lunsannahee generationkii naga sii horreeyey wixii hadda annaga naga sii dambay waaba lunsan yihiine walaalayaalo bal inay iyagu waddankii u naxaan oo isku naxaan soomaalinimo isugu naxaan walaalayaalo bal xoogga hala saaro anu intaasaa idin kaga baxayaa waxaa idin lahay soomaali asxaabteeda aad baa idin jeclahay marka kulli umalayn maayo inaan goora facebook soo gelaye laakiin ilaahay waxaan ku soo galay guma keeno mar waxaa idin leeyahay I love you guys thank you very much for listening. Marka maca salaama.